magacayga waxa la yiraahdaa caawiye cabdillaahi xaashi waxaan joognaa kaamkayga waxa la yiraahdaa kaam barwaaqo xaaladda guud ee kaamku may wacnayn biyaha waxaa noo soo dhiibi jiray booyad baa noo keeni jirtay mararka qaarkood booyaddaasi dee inay dadka wada gaadho iyo inay dadka wada gaadhinba way maaragtay way lahayd biyaha ay keeni jireen inta badanba hadday doonaan qadhaar baaba ahayn laakiin intii kadib aynu helnay qasabadaha aanu helnay alxamdulilaahi rabbil caalamiin dee wayna gaadheen wayna anfaceen maaragtay xaaladii kaamka wax badan baa xagga biyaha iska bedelay. qasabadahaas la haystaa cabbiyo caafimaad qaba oo saxa leh oo dhulka hoostiisa ka imanaya oo maaragtay aan biyihii hore ee qarbadka lagu shubayay aan ahayn ee dee waraabaha iyo eyguba afka gelinayaan aan ahayn ee qasabadaysan oo diyaarsan baanu helnay naguna wada filan oo kaamko dhan dee dhowr qasabadooda waaweyn baa ku jira dhowr meelood bay ka geliyeen intaa yara kaydka biyaha oo na lahayn mooye alxamdulilahi rabbilcaalamiin sida kale biyaha waanu kaa qablaanay.